السلام الله عليكم دا وضيال ميل كاستيه ودون ذا كجوكتان ومركلة يو حبنت النفاق دادا دا وضيال وحانا مانتا برنامج كينا كوسو قادان دونا دقال دا كسعدا وقويغا يثوبيو سيكولو لادي إيا حالة دا يثوبيو آد لوغا دايرين يو وحاكالو برنامج كان كوسو قادان دونا لبدا عدو عجيب وآد كو مغلي دون تان برنامج كينا دولة دير تيريا أو كهذا شي حالة دا دل كيثوبيا إيا عيدا مديدا قبائل كالا دقالما يا كوحا الشباب وصوبضنا يا إيا كوحدا الشباب وردن كيدا صوبان نكتي عطوبيا كاترسان كوحيه يدا أولا شغينا إلا دقالما يان قبائل كالصوماليين وحاكالو دا وضيالا عدكو دا وندون تان maamul ka Soomaaliland ayaa eelaamiyay ama sheegay in ay dagaal xoogan ku qaadi doonaan dawladda federaalka ee Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale oo xisaab badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena waxana barnaamijka alaabay la falanqeeyay saaxiibkay bidhaan oo dhankayga mid fadhiya bidhaan saaxiib aad dhawahay dagaalka ka socda gudahaan dalka Itoobiya maalmihii u dambeeyay isbeddel ba ma taqaan ayaa lagu sameeyay taasi oo ah in dagaalkii foolka foolka ah inuu ma taqaan xogaa yar dabacay laakiin inta badan ay ciidamada Itoobiya la soo baxeen xeelad cusub oo ah inay duqeymo aan local meel deegan inay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo waxay ka fuliyeen magaalooyinka Shire oo ah meesha yaraado Wakro iyo Maqale ee gobolka Tigreega dhammaan waxay ka wadaan duqeymo aad u xoogan sidoo kale Wakhamra ayaa ka mid ah meelaha ma taqanay ciidana ciidamadii Jidoor ku sugnay ay ku duqeyeen sidoo kale tadawaadkii hadda naga dhamaaday waxa isdaba joog noqday duqeymaha mataqaan laga fulinayo gobolka Tigreega dawladda Itoobiya wali kama aysan hadlin duqeymahan ay geysanayaan laakiin maamulka Tigreegu waxa ay sheegeen in dawladda dhexe ay dad shacab ah ay duqeynayso taasina waxa iimaaneysa kadib markii sirdoonka Itoobiya ay heleen in guryo laga sameeyay dhulka hoostiisa marayo isbitaalada qayb ka mid ah hoostooda iyo jaamacadaha yey heshay dawladda guryahaasi dhulka hoostiisa ku jiro waxaa iska reebayay hoggaamiyasha TPLF yaa degan marka markii arintaas ay heshay la ogaadeen in meesha ma taqaan hub iyo waxyaalka ku keysan yihiin iyo dawladdu waxay bilaabday markii inay beegsato laakiin inta badan TV-ga ku hadla afka Tigreega Tigreega media waxay soo bandhigaan dad shacab ah oo mataqanay dhibaateysan dad shacab oo mataqanay la duqeyay iyo waxyaalo aad u fara badan ay soo bandhigaan marka dagaaladu way socdaan duqeymahana kala joogsi malaha iyagana marka waxaad moodaa ciidamada cirka ee dawladda Itoobiya inay la soo baxeen xeeladan cusub ee ah in TPLF lagu weeraro dhulkoodaba maadaama dagaalka markii mataqana foolka fool isku hor imaado iyaga ku awood badan yihiin waxaa la isbiday in loo daba maraba oo weerarka loo badiyo weerarka lagu badiyo marka weerarka lagu badiyo waxa yaraanay khasaarahooda ah inay hor u socdaan waa gadaalba laga weerarayaa marka gadaalna ciidamada ma tagi karaan waa in mataqana korka laga duqayo iyagana inta badan waxay markaas heegan sare ay geliyaan qoryo casri ah oo diyaaradaha mataqana lagu soo rido iyo waxyaan laakiin diyaaradan ee hadda Itoobiya ay adeegsanayso iyo hubka ay haystaan yaa kala duwan iyaga diyaaradihii hore ee migiga Itoobiya yey ridi karaan qolada TPLF waa kuwaas iyaga qaaneen moogtay hubka haystaan noocaas waa laakiin diyaaradan cusub ee hadda Itoobiya ay la timid iyaga way ka dambeysay hubkoodin ma haystaan ma la gaaraan marka diyaarad way timaada way duqaysa way ka tagtaa iyaga nabad qabtay ay ka tagtaa marka iyagana ma taqanay hub bay ku daadiyaan diyaaradahan marka badhaan waxa la isweydiinayaa ma daroon baa mise waa kuwii miiga girnooc ka mid oo ka casarsan maya miig maaha diyaaradahan drones wey waa diyaaradaha aan duumaha aan lahayn drones oo loogu talagalay in ma taqanay lagu duqayo oo muxuu ahaa goobaha cayiman ayaa markaa loogu talagalay ama loo qorsheeyay in wax lagu tuhumay yaa mataqan loo adeegsadaa inta badanna waxaa sameeyey laba dalba waa la isku haystaa dadka qaar waxay leeyihiin ruushka iska leh kuna waxay leeyihiin male wax iska leh turkiga iska leh laakiin turkiga kuwiisa way ka duwanayaan kuwan oo kuwa turkiga waxay caan ku yihiin in ay dadka ciidanka ah inay ilayso yaa qayb ka ah sidii ku dhacday mataana armenia hadda meel dhow dagaal baa dhacay armenia iyo azerbaijan armenia markii gacanta taagatay waxay tiri maya kuma jiri dagaalka dhulkoodii laga qabsado waa gartay fahmaysa waayo nimankan waxaa taageerayo turkiga nimankan armenia waxaa taageerayo ruushka taageerayo ruushka hubkiisa waxaa ka casriyeysan midkan mataqaana ka imaanayo turkiga waayo diyaaradahan uu turkiga uu ku deeqay uu siinayo marka asaga azerbaijan uu siinayo waxaa lagu leeyahay ciidankii iyagoo hubkoodii iyo saanadoodii waxooday wato isla baabeynaysa hal qof oo ciidan meel kuma dhuuman karo way dili
حبل حبل بيقول توجنسة حبل بيقول توجنسة واقف وامد اللي جوسته ما كتيبة إلا في إذا مرك دور كهاره دور كهاره واقف هذا كويل لمسه كعينين لكن ديارات كلو عسرية أو حالة كأنه أنتي مقرأ كور إمادان لايان لدريمينين هذا القوانينين هذا النقاني واقف ليش وحالك وما تغني بخود هذا نيو إبرة إبرة واقف مرك يتوبي وحد قرن يسمعك إني حقات اللعبه إني تلعب استرنك ما تغني ديارتها إنت عينا قلبك هذا قال الله سأينا كبحين بدانا ودقالو هرتو واسي عسلادين ادوي قولدا تي بيلفتو مالتو waxaa ay sheegeen ay ku dhawaaqeen afayankooda waliba geedha jowraada in magarnaysay magaalada waldiya ay san waxba ku dhanayn inay qabsadaan inay qabsadaan arintii markaa waxa uu iska soo tareelay dagaaladii ee qolada tii bilaftay laftigood waxaad muddo qorshayaal farabadan oo u yaalay in magarnaysay la fahmay oo waagii hore magarnaysay si dhib yar bay waxay ku qabsadeen waldiya iyo meelo aad magarnaysay ila ay 150 km u soo jirsadaan magaalada maxaan ku dhahay ad sabab arintan marka ayaga inay si istaraatiijiyad ahaan dib isugu noqdaan maxaa diidayo qorshaha dagaal ay wax ka bedelaan waxa diidayo ee sanad military ee haystaan waxa diidayo ciidanka iyaga ay wataan tayadiisa waxa diidayo ee taakulada ay beesha caalamka ka heli lahaayeen oo isan heli karin waxa soo dhan ma heli karaan marka gartay marka hadda TBF waxa la gudboon meelaha hadda ay joogaan gobolkooda inay ku ekaadaan gartay oo ay sameyd kale u dhaqaaqin oo isdifaacaan ay ku dhawaaqaan mar walba ee isdaba joog in xabo joojin gol yihiin xabo joojin taamaka xudseenaysa marka in meeshooda iyaga ay difaacan karaan ay joogan laakiin marka islaan horumar sameeya waa markasto iyaga ay go'ayaan inay dhamaanayaan waxa ka dareemi karta damashaadka Abiy Ahmed iska wareegayo meelas mar marayo oo sadan bakalahay damka malaha waagir laakiin hadii ma taqaanay nimankan ay heli lahayn hub casri ah ciidankoodii horta u toobarna furana hore ee dagaalka iyo ma taqaanay ka meel keentaydi ma taqaanay meel saaraan xamaare iyo ee dowladaba horta meesha ka baxay horeba loo laayay hadda ciidamada dhawaanahan dambe la keenay waa ciidama dhawaan la carbiyay oo toobar sa usweyn aan lahayn laakiin ciidankii ilaa 200 kun gaaray hore u dhamaaday intoodi badan waa ciidamada hore loo laayay hal maalin ba ma taqaanay gobolka Canfarta ee dowladda Turkiga si la sheegay waxay ku dishay ilaa 200 kun ku dhawaad yaa lagu dilay oo TBLF waa gartay waagay jabeen in noqdeen baheen waa gartay ma fahmaysaa marka waxa hadda u quman istaraatiijiyada hore ee dejinayeen in wax ka bedelaan ee waay maadaama ciidankii ma haystaan qalabkiina ma haystaan wax badan ba ma taqaan ka waxaysan dowladan lama heshiin karaan oo waa ka ma taqaan isku dhacsan yihiin marka inay istaraatiijiyada dimta ugu noqdaan ee gobolkooda bas ku ekaadaan yaa u fiican hata kun xamaarada in iska baxaan ee bidaano aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhawaan waxa jirtay in warbaahinta Itoobiya iyo ta Soomaalida iyo guud ahaan ba qaarkood ay tabinayeen in ciidamada Eritrea ciidanka lagu magacaabo kaydka in Eritrea ay u yeedhay si ay uga qayb qaataan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya arintii waa ay beenisay arintaasi marka maxaa ka soo cusboonaaday beenintan iyo maadaama magaraasa ciidamada Eritreana ay ku sugan yihiin waqooyiga Itoobiya dagaalada ugu adag beelaha ka dhacayaan sida sharci iyo xuduud ay Tigreegu la wadaagaan Eritrea ayba socdaan maxaa diiday in ciidamadaas ka qayb qaataan horto hadalkaasi wuxuu ahaa hadal iska barbaganda ah oo TBLF ma taqaanay ay sameeyeen ee waayo dowlad markay u yaratay ciidankeeda kaydka waad garan kartaa xaalad adag weey xaalad sahlan ma aha ee Eritrea wasaaradda difaaca qoraal ay soo saartay Twitterka waxay ku sheegeen in arintaas ay isla waxba ka jirin Eritrea xilligan aysan u baahnayn ciidan ma taqaanay kayda ee oo ku tusinayo in ciidamada ay ugu tala gashay inay Itoobiya ay ku saacido inay diyaarisay ciidamadan kaydkana ay maxaa kaydkoodi ay yihiin wax iska bedelay aysan jirin waxana ay tahay barbagaando ee TBLF dadka iyaga ma taqaan la xalmaalay reer galbeedka ay ma taqaan bombolinayaan laakiin wax dhibaato ah oo xilligan tusinayo in ay u yeerto ciidankeeda kaydka ma jiro waa waxa la anaga wax dagaal ah ku jirnaba ma barxanba TBLF waxaan ugu maahay inaan ma taqaan aan marin aan ku afjarno waxaan ka xishoonaa dowladda Itoobiya caalamka moogi marka taa wax ku sineysa marka Eritrea in ma taqaanay xitaa iyadoo u yeeratay ciidanka dhici karta in hadan isdifaac ay soo leedahay waxba kama jiro marka dagaal la galayo sida waxa badan barbagandada iyo beenta iyo bumbuunta aad u badan marka tan taame ma taqaanay qayb iyo ka tahay unbay la mid tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan sidoo kale daawadayaal u mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaasha nagu xiran captain barta ama YouTube-ka aan kaga leenahay inta badan nagu mushaarakeeya aad baad ku mahad celinaynaa waxa soo socda dhacda cajiiba oo maanta ma garanaysaa aan soo akhriyay ee dhacdadaas inta ayna guda gelin oo maldaawadayaasha ayna u sheegin waxaan rabaa bidhaano inaan mar labaad kugu soo noqdo oo u gudubna dhanka iyo Soomaaliya waxa soo badanaya sidaan xogaha ku helayno
qabaailka Soomaaliyeed ee hubka qaadanaya ee la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab ee ka hor imanaya ayaa aad u badan baa leeyahay galgaduud oo idil qorgi bay qaadatay hiiraan awl horan la soconay xaaladani say wuxuu jirmaa dawladda dabada ka wada mise ayaga wax ka fahmay ilbay ka fahmeen maash horto xaaladu waan kala qaadayna mid waa Shabaab iska celi haye midna waa jabhada cusub soo bixi doono iyo hor dhac u yihiin koow midan Shabaab iska celiye horta way qoman yihiin ma taqaanaa dii qof hadii siiso la soo weeraro inuu iska dhiciyo xaq ma taqaanaa u leeyahay awl waxaan ogeyn laba qabiil bay ma taqaanaa targetka uu saarnaa waa beesha Xawaadle iyo beesha Saleewaan Saleeban ma taqaanaa Habar Gidir laakiin maanta waxa ku soo darsamay beesha Ceyr Habar Gidir waxa ku soo darsamay iyaga ma taqaanaa beesha Dudubli iyaga ku soo biiray dagaalka waayo iyaga laftay ma taqaanaa saameyn ma taqaanaa uu ku yeeshay marka dagaalkan waxa la leeyahay iyagoo ma taqaanay iska celiya nimankaas ay tahay yaa haddana meeshaas waxa ka soo baxay baa la yiri in dhaqaale laga sameyn karo oo dadka siyaasigiinta qaar ka mid ah waxay ka arkeen in dhaqaale laga sameyn karo waayo ciidankan wuxuu u baahan yahay saad u baahan yahay hub u baahan yahay dhaqaale iyo budget u baahan yahay xagee la keenay marka waa in dowladda federaalka ay bixiso waa in dad loo soo mariyo marka halkaas dadba waxay ka dhex arkeen marka siyaasad ahaan inay dhaqaale ka sameyn karaan waxay kaloo ka dhex arkeen in jabhad cusub ay halka wax ka aasaasan karaan ku gurgurtumi karaan madaxweyne iyo waxay rabaan ku sameysan karaan waxaa kale ay ka arkeen in qabaailka qaar intii la hubeeyo ee kuwa kale intay ku duulaan ee dhul ay qabsadaan horle iyadana ma taanay kasoo baxday meeshaas way ku jirtaa marka baashan Shabaab kaliya way ka weyn tahay marka hore Shabaab ay ahayd hadda la tahay Shabaab ma taanay taaganta laakiin marka Shabaab meesha laga saaro waxay isku soo noqonay qabaailka dhexdoodii iyo dawladda iyo maleeshiyada ay noqon qabaailka isdagaali kadibna way hubaysan la wada hubaysan yihiin marka iyaga isdagaalaan kadib dawladda soo dhexgalay Soomaa dawladdi marka walaal gurgurtay marka maxaad siinaysaa waa sidii urka ahlu sunna madkhara ay sameeyeen waakii waxa arkay markii dagaalka dhigeen ilaahay hadda ma tahay jabhadoodu way joogtay fahmiisa kuwan waa lamid markii magacay la bixi doonaan macawis leedan waa laga tigi doonaa magac kale oo gooni ah midka la bixi doonaa marka Soomaali waxa mooda in dib lagu soo ciirinayo xilligi ma taqaan jabhadaha SDF iyo SNMT in dib lagu ciirin doono ma taqaan ay u badan dadka qaar ay leeyihiin marka jabhadahan hadda waxaanayo waxa dareemi kartaa inay hadda xamaasad inay u hayaan inay mataqana Shabaab ay la dagaalayaan meelo badan oo hadda isku gacansareen de gulo waaweyn mataqana ay ka soo hooyeen laakiin cawaaqibka dambe muxuu noqon doonaa waa tan dad aadka loo mataqana loo dayrinayo laakiin inaga oo hawshan dawladda Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo la dagaalanka ee Al-Shabaab waxaan idil marka aan siif u fiirino waxa jira siyaasiyiin intaba ka madax bannaan oo dawladdiina ahayn kooxahana ma garanaysaa aan ahayn waxay siyaasiyiintaas u tilmaamayaan madaxweyne Xasan Sheekh looga degaya arrinta ah in uusan qabaailka hubaynin oo qabaailku ama ayaga dib isugu layn doona ama arrintan aad sheegaysaa in ma garanaysaa jabhada ku samaysan doonaan ah ayaa iman doonta laakiin nimanka macawisleyda iyo qabaailka dawladdu inay baragantaasho oo dawladdu hormuud ka noqoto iyaguna caanaha iyo biyaha iyo taageerada iyo dhaawaca inay la daba socdaan arrin noocaas la soo jeedinaya arrintan markii ayaa mas'uuliyadeeda qaadaya haddii mustaqbalka ay fidnad kan ka weyn kasoo baxdo meesha waxaa qaadayo dawladda aad u hoggaamiya Xasan Sheekh Maxamuud iyaga qaadayo waayo gobolka mudug ama anaana galmudug dhan baan dhahnaa waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya ugu hubka badnaa bay ahaayeen oo qabaailka aad isku leen jireen xilligii hadda u yimid Maxamed Cali Farmaajo aad garanaysa moogi iyo shacabku ku soo dhiibeen waa markii uu wareegay socdaalka dhulka uu ku maray akoon ku soo dhiibeen oo xitaa ma taqaanay gawaaridii waaweynaa oo hubka maaha casriga ah saarayeen ee dushikayaalkii baroomihii qoryihii weyna kulli akii wareejinayeen iyo qoryaha yararka oo maalinkii ilaahay qabiilheelba soo dhiibay oo hubkiisa keenay maanta marka hadii dib loogu celiyo ciidankii shacabkii hubka loogu celiyo dawladda ciidan ku filan Shabaab la dagaalkara way haysataa laakiin in la howlgeliyo lama rabo shacabkan hadii ciidankii intii loo dhiibo hubka baris loo qaado adag tahay waayo shacabkan hadii ma taqaanaa intee kulmaan maanta ay kun gaaraan dee kun meeshay ku gaareen waad garan kartaa ciidan xoog la wey iska dhayn kara maaha marka way adkaan si aad loola dagaalo way adka hadii lala dagaalana adoo shacab aad laynaysa hadana oo iyaga lafta shacabka dhex galiyaan oo shacabka dhibayaan oo gawaarida dhex u galiyaan ka qaadayaan mataqaana isbaari dhiganayaan maxkamayn kartid waa fahmaysa marka Xasan Sheekh iyo dawladdiisa waxaa haboon inay istaraatiijiyad sax ah inay hadda dajiyaan ee la imaadaan budgetka ciidanka lagu horumarin lahaa ciidamada maxwisleysa maaha hadda hal qaranayo
حتى إتاين وضد شعب وديار سماه هلا قرابي إلى دوت هلا قديقو هلا شاركودي بجت دور ده كمين نقدان كدهم ده هجران مرك هجيب هذا يد نك كلام مركان فيرنو كحال الشباب ما دام ودقال الله القبائل كأي يو ذي حكت وهايان قبائل كأي دقال كو قطير ما نور بقدر الجيلنا يو وحيسوب اللي جنب إذا ما جاره هذا وين أو كوي دولة دلت دقال ما يان أهين والله دقال ما دون قبائل كالصومالية أنا تاسي سو شو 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 تعدية بدل ما يسميين حالي أودم بيسي جروج يعلل يمتغنى جبين وذاك يمتغنى كأسين ودقيقة محاس يكون وده هاي ماشي وحالي رامع هذا عال جيقو يالي هذا مركا شالين إن هذا أكيد سموه يمتغنى ميدد أدو فربنا شاب يعني سو بندقي وكل شاب كي أنت بدل هيران جوي لأنك يمتغنى عرين معها بهذا واحد كذا يأذن مركا نبعتي كل كل من شعبك ساس درادة مركا سي شعب لو قب جبيو إذا كان سمعت عن يسوع بندقين أي سمعين وايد هن إذا كان وايد خاص أهل لو ترجع لقبائلك إن مثلا الولاد قالوا إن لجب هديان دور خلاك جلان أي جمادان كدي مثلا عن شعبك السوديب أي لجلان بيع عادي مثلا عن السمين جرين كدي مثلا عن أي وضد الصحة كل تعاملين أي مران مركا شباب يجي إذا كودي أبابولين من أبابولين شعب كودي شعب بيريه لفتو صمة شعب كودي هو من أبابولين لكن إذا كودي يأبابولين يأبابولين ودقات الجيلين يعني دوت وحل رمك إيه كان سمايسو ساسو كله إذا كان لا دقى على مطعم الشعب ما يسمين مركب مركب هذا مكوا حس فرص هاري دون مركب قبائل كي كخور معاضي يا شباب وأيه هو بيسمايسني إذا مركب هو بي إذا بيسمايسني مركب ماشي كده بس إذا كل وان أكيد دونه لكن دوت وحها بون إني ماها عيدن عيدن ملوه الجاي هنا عيدن كم ترى دولة هنا دجال كم ترى إيه جلاب في عنو جلاب هذا وين وعارين تين تبدين سياسيين تيجي كم رح بنا دولة محنكوا ده هاي دناها كلا الصومالية المستقبل ككدوني الصومالية هنا هجرتوا تلابوين كأي تلوين كأوسو جدنا دولة أي كم تاعي بدانو آدي آد بعض ما حسنت هاي وحاجة تدعو دعوي وحويان وحكد عادي لبا ميلاد وكد عادي دعوي مركا مل سجمت هاي مل سجمت معها. لعدة عشيو وكسو قادم دونا برنامج كنا سيد عند أولياء شكسو عن مركه ربع نوت تبيني. لكن بروح عربة مركه الصومالي لا. هنا يردو استخدمه. هذا وين. الصومالي لان بريهم بواحد دري سيد الله سعطبه خلا دار شدي خلاف ك محنكو لهم بحويناها الصومال محوينا الصومالي لسيد الله قبل لها. وحاله سعني مظاهرات يا بالبلارني دجانا دعين. إن مو محوينا مصبح إلا كري لعي هاي. حاجة لك المرحية. تي بقى واحد وقتك تكتك هذا ما توحي مريسة مصبيح وحور واقع حالي دقال إلى جريء دولة الصومالية دقال بإعلامي ويري واحد دياريان وتوين كلو تلاقي لا دقال إنك معها الصومالية محوسة بينا يا مصبيحي أرتو لما تبى ما جودها متعنا كهيستك حالي شات كوين وسوقتي يكور كوين أدو كوين هاي مقالهان ها مقالهان كي متعنا نكي بصدر وكل روايدها يا زنودي مركو ساد هاي حقيقة مركي حقيقة لغة حضلو ويهد حسن شيخ محمود مدحينا صوماليا مراكن كوتغي بنتقون كوتغي مركو تغي أقل كاسي وحور شيغي وأقل كدفاع مراكن وحور شيغي إن صومالي لان إن صومالي إيسن كالقوئينين كرتاي إسكو هل دليهين هل دليهين مركا ما قرانا يا حسن شيخ ميشو كرادة غاليو صومالي لان قوني ساك بي سميسي وعدد صوماليين هذي دولت نقدان يا هذي كلام أنا قاعد شعب كينوي إني قاعد أصله هذي دولت نقداننا وعمال لنا بتقليون هذي كرنو هذي النقرننا دي إننا ناس أنا سدرو صارنا إنه أرتوا لقى في عنيه حسن شيخ مركب حوش شيء جاي دور قضو هو سومالي سومالي خل دريين لبا وحي سومالي لهم معاون أدوك ونصينا يان إننا وانا أقولنا هاي وحوي وانا صحيحنا وقاعدنا يان محيكه بدلنت مركا خيلي فرماجه او جوغي معاونه اي ديدين صومالي او ايمانيسي اي دهن فرماجه مكو سو صحيح كدب اي لو سو دري معاونه باش عارف يسينين وي ديدين لكن مكي سوق واهين او غبتي قاتين لعقت اي دهن فهميسا مركا تن حسن شيخنا سداسو كلوي مركا مكي وخي كولاي هين انغا وخي نغا دخاي سي غوني اه ان او او حدلنا لكن انتو مراكن توتو نو دعويو او دا صومالي صومالا واسكمت وخي ضيقت بحسابنا
وأنا أحاول أقول لهم كثير إن أوصل صحيحنا هذا قال بقى حينا وير مصبيح وأنا كده قال إن حسن شيخنا أنت أجدعه ودين منه تقال بقى ما تعرف هو قادرنا كل ما شو صار مريء ما قررنا أرشاب صدر دونا موجي هذه أذ بقول ما صرت هاي بردانه وحاجة أنت عن كوجود رأي إنك لو ما جاب بقربور مذو كسرنا وايدا ب دول الدجان كالصومال ده بقربور مذو حيو جامين وفتي بالارن وفي الصومال لنا وحاو أدو قصور كذا بدو كرسيك ودون يوم الحين مصبيح أيو أدو قصور كذا وانين جيسو أنت بدن عن كل حنين جود هم بما جرنس ورك حتى قطع يبيح كل بالصومال لا كتشر إيشو ما جرنس يكرر ده مركا لكن هذا لك ما دخل ضم كسر برمدو إنه الصومال لم بربريو يوم تغنى دونيا ما يدو حو يدي هدي نك اللي ده هدو بالحوينا مسبح هدو ديدو وحل اللي ما جرنس وحنا ملاين أفرت December in a table no malay. I wish December love you to not we Hilga Magrana Sai Musabi Hilke. Had the Hilga after we have we and Ushaka and Nediban Capsarina or Magrana says Okumidon. May I do? Marta Orto Somaliland, Wahalodi say smuggle your Maha Gurti, Sutanazu, yet is Kutanazu, Yalodi say. Musa do Tanazuruway in the Karanki, Somali Lobru, and Kuli Hanti Rayan and Kala Harato Arka. Wahalo Arka. Somaliland لكن هذا ماشي على كوتش ماشي كسر بالله تنزل لها صنقة ده كوتش لأنه صنقة ضربة كان ماي ودوين كله أردن الله ماركرو ياتشري لكن سد على حزبي يا وحدون يان إن أي سكو كوان ثلاثة يجا أي أي سنت عارفين يدون يان مدة كله إن ضل كهاجي هذا هو برين لو كان سك حتى كسر بالله بهذا إيه إن ما تغنى بالو ذكر كل هذه السنة كان سجع ووكان دوين تهي لكن هذا هل هو نكلا يراه هذا هرت على زحاته وحقوتهم كوي نكلا يراه هذا حزب جوجه ها إخوتهم كوي إخنا وانين وحويان سيدا فرماجو شعبيات بلارم وحكله جود أهم بالسومالي لا لوجي هكل هذا إن كان وحال الشيء يا دارشري كل هرد علي وكوجول يستيلير وحكوجول يستي مصبيحي حقيقة وحيت هاي ولا دعي إن كان وحكوجول يستي وتنزل وحكوجول يستي وعذرهن إيره كوجول يستي أنت هسنا وحكرش قي سردونك يتوبي تيب ألف حلة جات شوقي أي كلاش يقيو إسكاش في عن أي لله محن كده هاي مملكة سومالي لان أول لها أنت مركا وحي أوياشو يو حزبي ودني أو تاجريال فربض كل الصومال لأن إسلقيرين إن هذه أرنت أنا سيدا أقول عليه ما أنت ما جرنا سنك اللو تنازلوا دي قرن الصومال لأن أنا لبربورينين وبيحيد دي صدق الصومال اللي سوي بيجي إن الوقت اللي تقوله دي أنا حبريه أنا كلا قاضني وتحبروا البجيس ترى إنه يستهين anyway أرنت مركل السوي ما دي نك وو تنازلين حد ما ترى حربة ما ترى مصبح وحربة أذهب ترى أوليه وإن غصه دره وأذهب عنك السميسة دانو وأذهب عنك السميسة وين أذهب ترى مركب وحاله ربع أنت لو ببريقارة وكق هذا حزبين ولا رشتين بعدين كده عسيد هذا ودن أكله إنه غصه النقطة ما يكون يقعد عشان أرنتي مركب يسو ترازل إيوه وما تفر بعض ما ماشي دكتور ميا لو ببرونه مصمم هو تلو شيء ومحقولنا دار شحر يحلال هالجلي مسوي حوية تنازل بلوجود بلوجود ماشي مفتح حربات تبع سوق ما يتنازل هالوجود حتى توان سنة هاي ضدنا إيه أنت متى أنا دلك ببر لها توان سنة حتى مصاح لو في ريه هلو دايو أنت متى أنا دلك اللي ببر لها تاسعني خبر بلوي وأنا أكتر أدي أدي بقول ما تصير هاي في السؤال اللي هو حيكون ده بسحال قدر لكن نبض وارتا يبروقا ينور جينينا بدنا وقدر كوجود ده بيو كسر قبل جبيننا وحويها وحاليدي والله بعد عضو لا بعد عضو بربر استجمد ذكيين بربر هو كل دوين سمعنا إنه حكومة مرة لبا كلا بريدي كلا ورلا ودلك السودان يا إمارات كعربتها صح دلك السودان سيدي حكم كلوغة توري أم حسن البشير وحويان وحو وضن كاس سعر بر حلقن بكون رفتي صح ولي بدو لديه رجال بيت كان لعجة أدفر والعجة دولار كي يدي لعجة فرح بلد أي أسيو دي مادام البشير ماشي لغا طوري انت هاسي بكون نورادين لكن نورش وحويان أركتت بقولك دولار مقفك مركو وصرفتي لعجة السودان وكو صرفت الجنيه بالي لها ذا وحكو قادي يا قرق عميد بكو قادنا يا صح أيضا نوع أسير جرتو وحاخو صور عاي هدانا دقال الإيتوبيا بالله سامين بكو يشين وحد عضي قبل اللي يراه ذو قبل اللي يراه ذو جزيرة أيه وحكى صق درجة أوفر بدن الدرك السودان لقي استعمال وحويان وبيجي النيل بعمره وبيجي النيل النيل الأزرق ينيل الأبيض كميت كان كي مادة ده إثيوبيا يمين كي مادة أنا كان يوغاندا أيه سوي مادة عاصمة خرطوم مين اللي البحرين بسوي مادة مركا كده بهذانا سيس على يو هالمدة مركا قبل كان اللي يراه ذو جزيرة مركو مريو أيه درجة أوفرها بدن
ayaa meesha laga soo saaraa sax nimankani waxay beertaan magarnaysaa haruurka iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan ayay beertaan wixii lama beerin sanadan hoos u dhac fara badan ayaa ku yimid sax wadankana sida dalka la yiraahdo masar ayaa wuxuu ku tiirsan yahay saliid wadankooda ay sameeyaan oo saliid loo soo leeyahay wadankooda ka soo baxda ayaa waxay ku tiirsan yihiin rootiga duftale sax oo rootiga hadda Soomaalida isticmaasho meed aan ahayn ayay aad u isticmaalaan iyo bahal fuul la yiraahdo inaad maqashay in kala mooyaan fuul jiraa ha marka rootigii baa la waayay sax rootigii warshadii soo saaray wixii la waynayay bal adigu waa kan kala arag maadaama hadda isaga bixin baa dalag soo geysanaya dalag fiican uu soo geeyin baa burka meena ku qasan jirun oo dalaga markuu soo go ayaa burkii la isku dhex dari jiray adigu arintii waxa weeyaan dadkii suudaan waxa la gaarsiin la'yay rootigii markaasa waxaa wakaalaha caalamku waxay soo sawireen rootigii oo loogu jiro safafkii ugu dheeraa oo weliba waxay leeyihiin aroortii salaad subax markaad tukato markaad u gasho leenka gasho duhurkiiba ayadoo lagu wacay yaa duhurkii aad qaadanaysaa sax marka waxaa la arkayay dadkii reer suudaan oo safaf dhaadheer ku jira ugu jira dhanka kale magaalada dubai waa laba kala bariday kala warle weeyaan waxay ayaguna safaf dhaadheer ugu jiraan iphoneka la yidhaahdo 14 iphoneka saad wuxuu soo gaaray 14 baa wuxuu soo gaaray magaalada dubai cool marka wax alaal wixii ajanabi ee ku noola waxaa la yidhahdaa dalka maxaan ku dhahay dubai mar baa tarasa ku ahaa sax niman waxaa jirta la yidhaahdo amniyaad amniyaadkaas waxa weeyaan waa nimanka ilaaliya garoonka ilaaliya wey waxay qabaan ma garanaysaa khamiiskoodii bay qabaan waa niman maxaan ku dhahay aad ka garanaysoon u ekayn laakiin garoonka waxa ka shaqaynaya iyo ummadda socota war adugu waxaad ku diimi carab kale oo wadan kale u dhashay oo socda waa arki laakiin dadkii u dhashay wadanka dubai oo meesha ka shaqaynaya indhama saarisa sideedaba sax waxa weyaan nimankaas iska soo socda wax qumanaya qabanayaan aan jirin iyo ayaa meelaha soo socda sax marka ayaguna waxay safaf ugu jiraan iphone 14 bay waxay ugu jiraan safaf dhaadheer markaasa waxaa la soo sawiray howlalkii kambanigaasi markuu uu keenay iphonenadii howlalkii oo intay buuxsameen oo safafkii si loo kala siiyo lala yahay banaanadii haddana buuxo marka waxaa la soo garab dhigay iphone 14 oo saf loogu jiro iyo rootiga dalka suudaan oo saf loogu jiro waa arrin cajiiba aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal waxaan idinku codsanaynaa meelaha hoose inaad riixriixdaan hadduu rabbi idmo si annaguna dhiirigelin ay noogu noqoto aad iyo aad baad idinka mahadcelinaynaa halkana noogu ma garanaysaa in naga dhegaysta maalin walba aad iyo aad baad idin salaamina asalaamu calaykum